ومالك دفعة اللحاد أي كقر إن شبين أيسو جامعة النجاح وشلا يا هيد يدو فودا إن بدن وكم بدي أي شوكتو أن أود بالدقي إن دفعة كواد ما أنتنا إلهي ما هدي دفعة اللحاد أي قل إن شبين أيسو كلمة دايدو لبقى ضم بيكو كوبان إن شاء الله تعالى مدوام ما هاد علين aan ummahad cilinayo cid kasta oo hawl gashatay oo tacab gashatay jaamacatu najaah oo ay ugu dambaysay hawshan maanta aynu joogno oo safarro dhaadheer u soo galay iyo hambalyeyn aynu hambalyeynayno ardayda qalin jabinaysa insha allahu tacaala waa arkaysaano dee jaamacatu najaah haddii la joogo kelmadda ardayda cidda ku hadlaysa waa in culimada ka mid ah ka boordka ku hadlaya culimadu ka mid yahay guddoomiyuhu culimadu ka mid yahay culimada kale laftooduna waa tiimka jaamacadda suldaanka hadlayaana waaba asaasayaashii waa culimadii marka horta waxaa la iska joogaa jawi culimo ayaa la joogaa siyaasiyiintuna da iyaguna waa wada culimo kaban badhno waa la isog yahay marka ilaahay baa isugu kanbeegay ganacsatada iyada waxa meesha joogaba waa xaflad waxaynu joognaa diimeed oo qiimo badan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ugu horrayn mas-uuliyiinta idala jooga wasiirka diinta iyo awqaafta oo hargeysayna uga yimi barasaabka gobolka maayarka guddoomiyaha urur siyaasadeedka maxamuud xashi cabdi ka boordka jaamacadda salaadiinta culimada ganacsatada aqoon-yahanka kale gobolka tiimka jaamacadda kala duwan hadday tahay macalimiin iyo maamul iyo ardayba iyo waalidiinta qiimaha badan rag iyo dumarba iyo ardayda qalin jabinaysa dhammaan waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladda lixaad ee ardaydii ka qalin jabisay jaamacatu najaah waxaa ilaahay mahadiya in sanadkan ay qalin jabinayaan wax gaadhaya 160 arday oo ka kala qalin jabinaya kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo barnaamijteeda kala duwan haddii ay tahay maajisteer ay tahay shareeca dibloom caali oo tarbiya ah kulliyadda tarbiyadda kulliyadda qur-aanka oo dibloom iyo bachelor isugu jira dibloomka irshaad al-usari ama hanuuninta qoyska oo ah kulliyad aad iyo aadna ugu qiimo badan iyo kulliyadda luqal carabiya ayaa 160 arday ka qalin jabinaya waa laga yaabaa jaamacatu najaah iyadu waxay ku kooban tahay qaybaha islaamiga carabiga ku baxa jaamacadaha qaybaha badan dhiga waa laga yaabaa xafladahan oo kale 100 inay u qabtaan laakiin annagu waxaanu leenahay insha allahu tacaala tiradu ha koobnaato laakiin tayada dadkaa soo baxay kuwii horena saamayntay bulshada ku yeesheen kuwanna aanu ka filanayna insha allahu tacaala aad iyo aad bay u weyn tahay waayo manhajka loo dejiyey ee la tayeeyey iyo macalimiinta loo xulay ay ka mid yihiin barofasoro ajaaniba oo dalal shisheyn uga yimi iyo sida loo maamulay ee loo agaasimay ee loogu dadaalay inaan saacad waqtigooda ka mid ah ardayda inaan laga lumin oo si hagar la'aana wax loogu dhigayo waxyaabahaasoo dhan markaan isu geeyaan xogogaal u ahay waxay iga soo baxaysa insha allahu tacaala sidii kuwii horeba loogu aayay in kuwanna loogu aayi doono insha allahu tacaala haddii iyagu wixii tacabe la geliyey iyo ay sameeyeen aan iyagu dayicin in maanta waxay ummadda ku hagaan kaalin wanaagsanna ay kaga galaan insha allahu tacaala inay waxa weeye haystaan waxaan insha allahu tacaala ana waqtiga ilaalinaya kaga baxaya ardaydaasaan u ducaynaya in alla subxaanahu wa tacaala sidaa uu ugu soo fududeeyey xilliyada kala duwan iyo maraaxisha kala duwan inay soo maraan in alla subxaanahu wa tacaala mustaqbalkooda inta ka hadhe allah u fududeeyo alla subxaanahu wa tacaala siduu u soo garab istaagay ilaa heerkan ay soo gaadheen
si ay ummada u anfacaan Alla subhanahu wa ta'ala inuu waafajiyo oo uu ku garab galana Alla subhanahu wa ta'ala uga baryay waalidiintii ku soo tacabtay garab taagnaana iyagana Alla subhanahu wa ta'ala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro macallimiintii iyaguna wax u dhigayay iyagana Alla subhanahu wa ta'ala ajarkooda uu siiyo waxaa kaloo intaa ku sii xoojinaya oo si gaar ah ugu sii mahadcelinaya ardayda maraaxisha kala duwan ka baxaysa hadday tahay master iyo hadday tahay bachelor iyo haddii ay tahay diploma ee Hargeysa ka dhiganayay xafiiskayaga Hargeysa maantana xafladda ka soo qayb galay kelmad gaara bay lahaayeen laakiin iyadoo aan waqtiga ilaalinayno iyagana waxa weeye si gaar aan u maamuusaynaa marti bay gobolka u yihiin iyagoo Hargeysa joogay jaacadda ku xidhnaayeen soo dhawaada baan leenahay si gaar aan waa idinku hambalyeynaynaa waxaan kaloo iyadana si gaar aan ugu hambalyeynayna oo maanta aanu si gaar ah u xusaynaa macaahidda kala duwan ee ku yaalla magaalada Burco ee ardayda jaamacadda soo gasha ay ka yimaadaan oo ilihii jaamacadda ah oo mas-uuliyiinteedii maanta Sheikh Yuusuf iyo Sheikh Shucaab iyo nala joogaan iyo macaahidda kalaba iyagana si gaar ah baan ugu mahadcelinaynaa waxa weeye dadka ay ku soo tabaceen inay annaga nagu aamineen annaguna wixii la soo baray aan wax ugu darno waxaan leenahay idinkuna dadaalkaad jaamacadda ku garab taagan tihiin Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro waxaanaan ilaaweyn ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan oo ay ugu dambaysay shirkadda Telesom oo maanta inoo fududaysay waxa weeye internetkan xoogga badan ee xafladda dunida feheeda laga daawanayo aynu ku tabinayno in badan la garab istaag jaamacadda u samaysay shirkadda Dahabshiil shirkadda Ilays iyo shirkadaha kala duwan ee dalkeenu u leeyahay iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee dibadda naga soo taageeray oo waxa weeye kaalin la xadla jaamacadda ka qaatay oo maanta dhismihii jaamacaddu uu gabagabay yahay ama uu dhammaaday oo insha Allahu tacaala bilahan soo socda aynu furayno wajigiisa koowaadna uu ku dhammaaday $1 million oo maanta insha Allahu tacaala lagu bilaabayo rinjigii oo keliya oo inoo qaadaya wax ka badan $900 oo arday waxaas oo tacaba dadkii gashaday ee u socday ee u safray ee jeebkooda gacanta geliyay ee u hadlay waxa weeye waa dadka joogay dadka inaga maqan iyagana waxaan leenahay jacala Allahu dalika fi mawaazini xasanaatikum aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin waxaanan codsanayaa insha allahu tacaala fuuddii safarka inoo soo gashay safar kalaa sugaya